ayagana gabilay iyo hargeysa baad dagaalayaayo nabad bay ahaanay adiguna dabala xaragay hadaftumeeyo baran kaale xabad la soo dhaa dhowrta waxaa jira nin baasha la yiraahdo iyo awr kiraalayaal waxay joogaan hargeysa u qaylaa tagay wasiirka booyada iyo rag noocaasa buu helay oo maalin walbaytay xud dunyaa arbogas iyo tareex tagaan iyo laascaro shacabka xabad la soo dhaca daraawishtii iyo raggii maqanaysa calankaa soomaaliyeed usoo dhintay ayaa xabad la dhacay. Nimankii reer sanaag waa maakhiri, reer sanaag waa maakhiri, maakhirigana farta uu dhigo lagama kaco. Saasa u eega maxaa tiri baa lii taanni baa loo soo diray eegay waxaa lii taannigow orodoo dabalaxa raga tago askarta inkaad amar siisid waxaa tiraa dabalaxa rage iyo baran iyo hadaaf tumo xabad la dhaca oo dadka laaya. Nimankii reer sanaag ee askarta war maxaa tiri baa lii taanni dabalaxa rage weyn calanka laga taagaa heegada eegay ee Soomaaliland shacabkana waa in la laaya. Saasa loo waxa nin oo xushoon may side orod iska tag baaliyadar niic meesha loogama baahna, meesha Selebaan Biyoole ma joogo, odag yaraa baasha Jumcayste ma joogo, in cambaashaha kan waarane dalfare maalin walba laascaado rafaca ma joogo, meesha Sanaag baaliyada niman maakhiriina baa degan Soomaalina wax ka sokeeyana ma ogole adan orod iska tag baali. Hadalkii buu diiday dhibaaxa laga saaray dama la xaray isagoo ooyaya buu hargeysa galataan oo muuse biixi u tegay muuse shaali oo yiri Sanaag waa laga soo saaray Sanaag nimankii way diideen amarkii bay qaadan waay see amarkii u qaadan waay war iska socaaliyaada niic loogama baahna meeshan. Sanaag baa la yidhaahda askartii Al-Xaasil waxay u galeen waxaalkii wasiirkii amniga ee Puntland oo darajo korneylo iyo wax ka dhigayo calankii buluuga ayagoo sidaa u huwan eegay oo le meeshan Sanaag baa la yidhaahda sheeko jilicsan loogama baahna. Nimankii reer ceeri gaaba ee reer ayayahay iyo garweynta ahaa ee halkaa deganaa Sanaag iyaguna deganaa da waa arkeen Muuse wuxuu ku wado iyo dhibaatadu geysanayo iyo tafaraaruqa iyo qabyaaladda iyo cunfiga iyo xumaanta iyaguna dhinac bay ugu leexdeen. Muuse hadda keligii isagoo abuucda taagin waxa laali waxa dunyaale iyo wuxuu gacanta ku hayaa haba yaraata mashta gobolka Sanaagna waa laga eriyay. Intaa waxaa ku daraya oo barnaamijka ugu khatarsan ee caawa araba shacabkiga inaan la wadaago aadna sii sheer garaysaan meeshan qabyaalad iyo sheeko jilicsan iyo reer yar iyo cid yaroo xaafad madaxa ku siiyatay waxaas kama shaqeeyaan wax calanka buluuga ka hooseeya eege iyo wax soomaalinimo ka hooseeya oo lagaga hadli karaa meeshan ma jiraan. Calanka buluuga iyo soomaalinimo iyo qaranimo wararka ummadda Soomaaliyeed ugu soo qaaday xarigii xildhibaan sakariyo aad nin xiniya badana waa runtii aad iyo aad ugu bogaadinaya sida kartida leh darnimada leh ee garashadii aqliga ku salaysan ee ninkaasi mar walba waa waxaan oran karaa waa mujaahidka la sheego. Haddaad mujaahid maqashaan waa xildhibaan sakari wadani haddaad maqashaanna waa xildhibaan sakari waa ninka qura ee aan jin iyo insi cid kastaba ha noqotee cid kasta oo geyga Soomaaliyeed iyo qaranimadeenna iyo dowladnimadeenna faraha la soo gasho waa xildhibaanka keliya ee si bareer u jawaaba ayaan cidna ka hadlay. Xildhibaan sakari wuxuu yiri dalkeena weerar baa lagu soo qaaday waa nin experience waa aqoonyaha waa indheergarad waa nin arka wax aan dadkan anyagaagufka ah ee caqliga liita aanay arkin. Itoobiya iyo Kenya waa laba dowladood 1963 ayay heshiis wada galeen waa 1963-kii xornimada markaynu qaadanay saddex sano ka horba nimankan heshiis ku dhisan cunfi iyo xumaan iyo nacayba bay galeen oo ay necab yihiin ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskaas wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed inay iska xakamayaan in ay iska qabtaan sababtuna waxa weeye saddexda gobol ee NFD iyo sagaalka gobol ee Itoobiya haysato ee Soomaali Galbeed waa Koonfur Galbeed iyo Soomaali Galbeed eegay NFD ayay ku tashadeen in ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay gacan iska qabtaan si aan loo soo warin 1964 xabad baa lagu bilaabay dagaal baa lala galay dalka intii sii badnaa waa laga xoreeyay waxaad ogeedeen 1977 haddana inuu dagaal dhacay qorshaha dadkan raggeeda dajisteer xabashida iyo kenyaatigu waxa weeye koow dadka Soomaaliyeed markii hore inay iska qabtaan
وأنا مر نبا أنا مط الصوماليات أنا صور وأنا دلك هذا ويدسن كو تلا بعد ومط الصوماليات إن أي دولة نمدوا ببربريا أمريكا استوى يقولي كران يو عدك استوى لك عشان كران يا عاد قاتك استوى اللي تكسر كران إيه اللي تكسر صدق إن شخصيا ضدك الصوماليات لو ببربريا ما أنت بحال ركيسان وحال ركيسان إن دولة دني ببربرتي وحال ركيسان كرسوني دي شعب كوني ببربرتي وحال ركيسان ضد الصوماليات إن يود الدبح ليهم إن يدلك الصومالي يومات الصوماليات بحراشان وحال وقتين إن عبد الشكور إنه نيروبي فديو عمر عبد الرشيد إنه إمارات كفديو رجي بدأ إنه يبصدي وحنو أرجنا هذا إن عبد الشكور إن عبد الرشيد لكن واحد شراء كمانال إن ما عبدية أو إن ما محمد أو إن ما فرحة أو كشقيين يا بربرك أمضى الصوماليات تشتبين تيسا دل كل يبصدو نو ولا واحد ديار وياي تأكده وتجي هاي ديج الصوماليات إنه يبصدو شخص كسته أو صومالي أقويها سو كشقة أما يا رحمن برضه أقويها بره سيدنا نرجع حصل راي دمن تود إن تود بدل بقول كي بس ديت ودالمين تعال دل كصوماليين يبصدان دل كصوماليين يبصدان madaxweynaha umada Soomaaliya waxa Cabdullaahi Farmaajo waxa la weeystay Ilaahay baan idin ku dhaarshay damiirka baraga Soomaaliyeed ee sida uu hadlay ayaa dad taageersan yiin oo waliyo u yaqaan waxa yiraahdo madaxweynuhu aad buu ugu khaldanaa iyo dawladda Soomaaliya inay dhaxdhaxaad ka noqoto dawladda qadar iyo dawladaha khaliijka ee imaraadka iyo Saudiga oo gaar ah iyo qadar oo gaar inay dawladdu dhaxdhaxaad ka noqoto khalad weyn bay ahay sababtoo ah وحوي إماراتك نفتها نجاجة شفتا جناح ستة دي بقى شوكتا إيجي سعود جوينا تأكل إياه قدر محينا ترتاح ما أنت بحاجة لك تعلمك ما أنت يشل يضرب محد أي عرفت يو وضع صوتة يجي أو هالشيء أو ولا لا أو صاحب بقى إن دولة الصومالي أمر له قصصية إلا رج وحتيري كذي حنيا على قصار ودفانا وأنت بني ما بدل لهين أو وحي لوس ويري قاعدة كذي خليج كمالية أما سعودي كمالية النفط أي قبضته إنه يا سيدي إنه حافظ كم يدينه إنه هينو جور مسؤولي إنه يرادو إن سوماليا واتكو خصبا وين أنا جاي على إنت هصل عاجنا وانكو سيني إيجي يعني دمير كهاجة دني ما ده دي كرشة ده دو حكوا حرنت هاي حوقا يرو لغالا بك حرنت مدا حويني محمد عبد الله فرماتو هن كيس يقب كيسات ديدي إنه قاطو أفرت مليون أما كنت مليون أما لا بقول مليون أما هل بليون الله كديجي صوت وين قبل هذا هاي وين الحل هذا هاي وين الوحدية دي كرتا وحنا أدوني كرتا وحدية ده مركي كرتا وحدون كنا من المريين ها عبد الله فرماتش يدولا دي سوحي قاعد هو قارن إن أنا قدرنا تاجرين إمارة دي سعودنا أنا تاجرين بس ساعة هاي دولا ما دحبنا وعلى له وباصبور له وقرن ميل دجن وواحد دون يدو سمينش لكن أوح لا يرين كده، والله يروح للعين تعلق بنقصينه، صوتا مسكين بعثة سومالي وطبعاً تهوي، هو كديري، ما قادنا يوي، أنا وده حد ما خلنا قري، عرب إسحاق أنا وده حد ما خلنا قري، وحبا إياه ما كينقلين، هذا الشيء سأل نفلي يتفضل، هذا الشيء ودانا، فالحمد لله، لكن أنا جو مرنا بدحدي إنما قليه، إمارات يسعود جو رب شلاي بلاول ما لا كان لديده الا وحي اهلي جيران ده رك وحي دونان رئيس الوزاريان يا مدحوينيان وحي دونان اكو سمين جيرين او اهل يقبطون لهين او وحي ويريان قاطه ما لا سال لهدها مامول غولد دي ولا سوكدي ايتوبيا لا اينسي ميرك استدقال لم سوماليا دي ان اسكه هيسني با وانا اسكاي واليسا ورني كبري كبري با يميو اسغا وخبا هيسن كبري يو قبكي سوماليدو لهي يهانكي سوماليدو لهي لا سوبخاي ما أقبلك الربيعين عرب وعرب وإمارات وأنا من أصل كود إيران كسوجي تحت عرب صح هاي إمارات كيو سعودية كان ماشي شو قال لي نشي ما عرفتي أصل كاي وحوي وعتبوي ها عبد الله فرمات شو بركو ديدي بوق بالوك شيء أفرت كونا اللي جايني إيطاليا العائلة سوسي نمان كي مركب حلوش صار غري نمان كيف هالشيل ماي أفكو دفتر مركز وصحافات بكوبتين ما حنا يا نيك ور إمارات كأني كم حاجة قلي كرتون سليدة ما كسر يبشرها تشينا كدورني عمان بان كدورني يمن أو مكة على ذكر شيء ما كدورني تبوتي بان كلا شو تجي ملك استد كت ما كنت الله جرع سكنه كفرين ألعب تشينا لك هنا دبي لك هنا دبي لك شو قاعد بوصل لك هنا بوصل لك أما حمل رجية أما بربر رجية
محي نوسو كل ساعة ما مراكيب واوين قال عصتو صومالي يا كلاعك بدن يا كذا قال بدن يا كذا أنتي بدن صومالي إلهي بالضبط ده يحلو بدو في تقول دكان ماشي كلامه مراكيب واوين أنت كحيستان أي شيء نك سويب شكرا بل إسكت هذا شيء نراشي وق قال عصك سوق هذا كرا سوق توه ضد نوت مليار صومالي ده قالوا ويشتا إيجي ولو أيقحو ينكو قال عصت هذا أنت وردني بدل دونين عشورته أن دونين حارات يديك شعبك ولا قال عصتين إيجي محمد عبد الله فرماته أرنكا وكبيتي وارجوبني وارجيسني ما تكرام ولي دولة الصواري ما تإمارات السعود جوحي أوجي هن يخليج إن أنا سيد هراء هاي نبلا يا هيا سيد هراء موت وهلا جودلو سيد هراء موت وهلا جودلو بوير سيد هراء إن أنا هاي نو ما تصواري ميل جوسه تكتجو أما حوي الوصل نعليه أما أفقرون لولي ما دو يسكت لسني العجم قصينيا هتي ماش ركش لسني شوقي شلين هدي رك إيمان الله أن تشوقي شلين هدي ضد أن شرفته ذي كرامه ذو ذا أن ربنا تقال ربا مش تشوقي شلين ما أنت واحد شوقة تمركز تعال الله هان دولة يضحى تمرد الرئيس عيد ما أدونك هلا إلى عليين أجنبي هنوي ما ذو لكن هن كيجي قب كيجي ولو النوري دولة ضد كنا هن كما صهران حتى هلا يقول نكي هلا بها الله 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 هلوم بنا مسفر تاجا نكي هلا أيها الله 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 هلوم برم بسورة جا مر هذا قبل هين مر هذا الحل هين مر هذا ضد نمل هين مر هذا كور كهيج تاج كرين مر هذا إن ده كم مريج مريسين سو أو أدهم راني سو أدير ضد نمل هيد إيه ضد نمل مريهيد كرشة ده دونا وسيرو سنتي وسفر إبر لوجود في باب بهوة صباحي أنت أصوت ضد نمل أمرك الله كي أنا قلت بردرن أنا قل عيد الله هين أنا هو حوي عاصمة تيدي أنا هو خرحنن وهذا الشباب تاي يهدي قاصد تاي يهدي مدالين تاي إنتوا بيجون اللين يا وأنا هو أنا إسلين إنه وأدون كنا اللين يو وعيدنا أنا إن الربين أيا ولي قب كيجو نوري قب كيجو ولي بو نوري هاي أو تاعين هاي سومالينا اللي جابوا وايو قفت دتك هنكودي ما وضع شمين قب كودينا وحن ومط السوماليين ما تلية بتهينا أما الدبات هذا هو إنه إنها هي ستة واحدة وحال هذا كهر لما أرك أو لما مقل بالوركرة يعني لما أرك أو لما مقل دولة يدحق الصومالي سيدي مش هو بعدي دولة تلم إلى أو سيد اللوجه وينا أما دتك أي أهان كعين أما مقاتل يصور كدتك أم مقضي دولة كهر يسي أو هان كذا أم مقضي مجرته إسكما إيمانك واحد ما ها واحد إلا لقى سوق هذا واحد، وواحد أديك قف كشخصية دي سكم مقدوي، ما كان الله أنا جاي تقال، وحد يجو إيمان السقف كان هاي، هو استبود دري عرفت حوا كم وضرس، ما نتشي لسان بع، ما مسكين هم رضا بع، ما يندو جرد بع، مسوى قوي شجاع أو جالس ينحقك قبل، ما سوى نورمالا هو كم وضرس كان هاي بعد يجو سوء عادي ساعة نجا. مرك الله أركي مرك سيد الرجال وش قيني ورني ما نشيل الرادني نما أديركي جرو دسين نما دماشي دي جارو يبيني نما ولاركي كالمشي دال أفرين نما قبل كوكيمي أن لام السينين قبل كوكيمي هاي أداي ماذا سوماري مسوابنتي عريادي ديكا هاي أداي ماذا سمافلا هداي عافماتي هداي واحد برشتاي هداي نخنختاي هداي خمسة خمسة تاي هاي أداي ماذا أرض صوفيريو قبل هذا كله برواقة ولا جية، نمعادة ولا جية، مال ولا بكلية ذي اسمه مشي، مال بمدحوي ذي سياسي ولا حوي وقعد بدحينية، مذا المدارهم بقدرات صينية، قبل كود وح كفرية، قبل محمد عبد الله فرماش قبل كانوا كيم جدل إيه لا لا يوارهير جلو وارهير جلو وارهير جلو محمد عبد الله فرماش حضور دقالة دوني، أو بيزنس يدقالة ينو غير تلكي مات مليونير ربعينو كديو. تيا كور تاعك لين نوري مبرك ماشي يمادو قرابتي سيو اهلك سو حواسين جري يا كور تاعك قدمو كدغو ودا بحالكي قسنده وخا كوتو دن تو قادو مو غربهاراي كودسو ان ما ديرتي يو ولالهي يو دماشيدي مو غراسي اوفرو ايلوبورك مو وخرو الا مدحوريه شوربا وخرو جرين بزنس مو ورسيو كو حلالي وخي قرابيهينا غير فرماجو كو ابتسدو ودن إلا أنت يرى ولا شيء سي مريكا كدقن
كينياتي إنه سو ويرر يا عاموسن وأكون محا عبد الله فرماتو حكسو جيا وأكون حس على خير أوفير سنة يه هذا الريالو أو نبان محمودين وأقول رنيو ده وضع رحت على كينيا محا بقول رنيو محا مع المهم يردو لدي بتاعيرتي كيني يوتيوب يا كسور جسدي ده قال بعد كتشرت محا كوك اللي في وأقول رنيو ما تاني اسمان ماي هذا ما سوى حجبا ماي يا دي تقنعني سوماري ده كينيا له سوماري بقى أنا يادوس سوماري مننا أوتي محاي لو ديدي ما كوري نسكي علينا حبشي يو يكينيات اللي يبغى ورر بين وي ما يواصح لكن ده فرماتشو محاي أمسي فرماتشو محوه هاللاي وحيرني كيشري هدان هاللنا وأفسل أحكولك هدان أمسان غير كسيد اللي قدين ما يبي فرماتشو هدان هدو هاللو ما اللي ويتسمو هاللو وحيرني نسكي علي دالك يدين كالي سوحورها يقولوا ما دونتو عدي دورتها ويكودي متى ورقب ياشا هنكي نكردي محل أبو شباب أنا جم حنا يجلا ثقب حضرك سلي أنا جم حنا يجلا وهو بس قوتها وهو ركيات رواسي حلا يوكيات تجي أيات مسجد سو صدر يدوه قوية هي هدو بروفيسور هي هدو سياسي هي هدو برلماني هي ماشي كع هو شقلي بالي إننا قلنا ما دحوينا هني يرئيس الوزراء هني يدولة هني على عقارك كعادي نبأ نبأ نكح على قبل مركز ينوي هاي الحوك هاي حياته سوى على عقارك كعادي عقار عقارته على يدقات كمان مركز بتشد قارك لك رتشحه تشحه ده واحد على عقار وعلى عقارك كعادي هاتن ها عبد الله فرماش يدولة دارن يدل خانه وحال وحش تايل لقوا بحنا يا لقوا بابين يا هبل بكرسوتي يا عبد الشكور بوسير الدين أم يا كوا منا يا محل كوا منا تي هوري هي منا يا تنا ما يهرب طلبي تي هوري أنا جو تاجم بقى واحد ليه إن فيصل على وراء وفارق وحلي أنا جينا عبد الشكور يا عمر عبد الشيد وحن أكرنا إلى يوم عبد الشيد خوان مغنى أنا جينا عيجا آخر للسحين ماي إيه دالين أنا جوي دالين وحن وحن كوا دهلين سان فرماشة وبابي إلهين وأن الدولة دي وتخلص لهين تام عليه هذا حوى يسام بدأ أوري كلهم نكر وحدي ذا كيني واحد كلا بورك سمر المس كيني واحد كلا شرق رايا برامج حاجة عملها هستوري إيجي سي شرق رايا بكرة صعدكو إنتشكشن بقول نقول ساعة هو حاموسان إتعلمين تا إدل ك إدل كيبسان يلا هكود إنت على شرق رايا كرسي كيني واحد لا أرتمي ساعة ما تحل حال كي سراكيل يوم راح كسر تمام القبلة تكلمته أو كحيران نيروبي وهذا اللي يورسوه مسافرني كينياتي نما كلا شعلة أما قال مدوك هاو أما تشوف بلان هاو أما بطلان هاو أما سكوفر قلبيت هاو أما الصومالي لان هاو والله بان أجنبي نو كلا شعلين إنان أجنبي كو كلا شعلين صومالي وو صومالي سيدا كينياتي كينياتي كوية أي صومالي صومالي وطا قال مدوك سراكيشي قال مدوك يوم مدح سرو قال مدوك أي نيروبكو حيرا أو بري ديارة لصو ساري ديارة واحد يا رضا الواحد نبيا، أو جل عصتي لو باريا، أو اللي ناقل جليا، وإفر ما تشلو جو قيليو، سيدي عادة أهيد، حنية هلا يا سارو، كدمنا ويرهاوني أول حال النادي اللي بتصير كده، إيه فرما تش هادو سمع دونيو، هادو دوني يدك كان مسكجت قلو، هادو دونيو إنه يعني سومالي هذا الكذا يبوق كده إسكتجيو، كيات وليشينا، وأول حال لنا، بدنا وكش يعلن ليا. إن وحوي محكمة ده نوكش عنا يا بدي إن قد يدي بطة يفر ديارده نيروبي هلا قدو ما فهم وحلا ليه حد دوره بوصة منها ترتكو بوصة حلا هادو سمعات ما جع شخصيا ونفتي سو حدوني لكن استوى سال لو قل قل يو استوى سيد الله يستو وعيد ودرتاي وعم باريت ودرتاي ما دحوين وياه والله ما جيا والله دليل يا والله حمين يا والله أمان يا ولا بقاعدين يا تاس مدحوين ويا لا شك إلا دليله نين مدحوين الصومالي والنقضي صومالي عن قرن أيوه وأنا لو خد الشيء وأنا قال المادر بي اسمه إنه بس المادر وين استقال صومالي واستقالنا حمانته قبيالته
isufir sesada ismaan inda buuxiya caawani Soomaaliya in Soomaaliya haday isqabtaan wallahi oo billahi tallaahi labadani meel kale geeyeenaan jirin ila boolis lagu yaro haduu noolaado hadaan dilin min dida dagaalka kala qad qof ajnabi haduu dirbaaxa baan ku arab ba joogta Yurub eegi arabta Soomaalida dirbaaxda raggooda baan ku ragga Soomaaliyeed boqolkiiba 80 qurbo ma joogna wallahi oo billahi oo tallaahi wafleeyin kan wax iska celiyana qaar gaangisan u yaranaayo waalan iyo qof qof inta aan u soo taagnaa baan ku ri ni Soomaaliyeed oo arab isugu tagay soo Soomaali taagan tahay tiray cadad male oo ardayal kululee maxaa ka galay oo maxay galay meel Soomaali ahayn oo Soomaali oo kuwan waa meel Aljeeriyaan way waxan iyo Magrabiyiin Saudiilaan horay oo 4 lambar ilaasho 4 lambar waa la ilaaliyay qaan markaa ajnabiga la islaaynay gabar Soomaaliyeed waxaad arkaysaa wallahi billahi magaalooyinka qaar gabar Soomaaliyeed oo nin carabi korkeeda taabanay oo macniinka kaliya ay haysataa ay tahay inay boolis ugu yeero wiil Soomaaliyeed oo marka ay qabyaaladu noqoto xiniyuhu geedka la lagina dhici tagin haddaad weydiiso xoreeyada gardan maxay yidhaa meesha Soomaali oo meela binaadan hay meel dukaag xaga doonan kan ma xabsi bay ku jirtaa say gabadh walaashay Soomaaliyeed horta lagu taab xiniya mar uu kaga celiyo laakiin maalinta qabyaalad noqoto maalinta farmaajo noqoto maalinta xasaq al khayr aydiisa noqoto maalinta qabyaalad iyo qul noqoto ka soo farisanay waliba hadii wax la taageeri laa waxna bay halay nin dalka iibsaday badgab dalka dadgab wax walba iibiya dhirgab ciidgab ummadda ilaahay wax ilaahay iimaanka qaado maana sa u laqaya ayaa lagu leeyahay waa reheben hadaan reheben farmaajo waa geesi madaxweyne kamayal adag oo ka geesisan Soomaaliya intay burburtay ma soo marin mayelkiisu waa adag wax kasta lagu sameeyay Soomaaliya lagu soo diray Kenya taal ka haysta Ethiopia halkan wax bal nimanka Ethiopianka u bogaadinaya ka hor Ethiopia sida yeelaysa dawladdu waa aan muhiimka Ethiopia Kenya sida yeelaysa dawladdu oo maxay haysta nigi waraabihi jira wuxuu maxay ka nuugtaa maxay ku nuugtaa eegi maxay ka nuugtaa maxay ku nuugtaa oo muxuu haystaa oo ku hadla ciidan ma haysto awood ma haysto haduu hadlo maanta uu yiraahdo Kenya wallahi dad badahaydii riwaayadahayga soo gashay Nairobi baan imanaya xiniyo uu ku yiraahdo male haduu yiraahdo waa oranayaan waxa uu isku dirayaa cid uu maanta ciidan meel u jooga male ciidanku waa wada qabiil Puntland inta joogta waa reer Soomaaliland inta joogta waa reer cududii Soomaaliyeed baad qaybsateen qaranimadii baad qaybsateen hankii baad qaybsateen qabkii baad qaybsateen garashadii iyo aqligii baad qaybsateen calaygii Soomaaliyeed qaybsateen eegi sidee marka tabar ku yelaan adiga farmaajo ku muuqda yaa xanuun bukaan socod khayra kursigiisa ku muuqda nimankani saddex shay ama saddex masalo oo ay diideen hadday yeeli lahayn wax walba way heli lahayn kow mashaariicda iyo kuraasta iyo iimaan darrada hadday qayb ka ahaan lahayn waa ay fasixi lahayeen magacooda waa la wadoodi lahaa waxaan xusuustaa iyadoo la leeyahay markii la doortay saddex bilood iyagoon joogin weli lama gaarin xilligii la mucaaradi lahaa waxaa la sii ballansanayay in la mucaarado sababtoo ah waxa weeye ishaafala taariyada ishaafalatu yaani laaduuda marka la ciyaarayo waxaa jira xujooyin la isku xiro ishaafalata la ciyaarayo yaani nimankaasi hadday yaani ceel ka dheer u shaada lagu eega hadday nimankaasi geerku inoo galana waa nima fiican ha waa haduu wasiir ku siiyo haduu xildhibaan agaasimina adarka kaga dhigo haduu mashruuc ku siiyo haduu eelaboorka ku siiyo haduu badda jeex ku siiyo haduu xamar iibsatid waa madaxweyne fiican weli lama gaarin xilligii la mucaarad lahaa I know waan ogaan horaan uu sii sheegay laakiin dadka Soomaaliyeed xawaan maqlaan raggi sidaa lahaa rag ugu iimaan kale weeye ee 70 sano ila soo dhaafay dadka Soomaaliyeed dhigooda cabay weeye dowlad wada saxanima jirto iimaan la waa ka buuxa tuug baa ka buuxa sarxaan baa ku jira miskiin baa ku jira wadaad baa ku jira intaasoo dhan dumadiisu ma farmaajiyo khayr aan qorisa ninkasta adeer ninkasta meeshi loo dhibay hadduu ka soo dhalaali waayo dhammaan waxa la wada haystaa farmaajiyo khayr ifan xitaa hadda wax khaldaban gudihii waa wala isla dhaafayba dibadda way maanta maraysaa badii raggii wuxuu yiri maadigii doktor ahaa ee dimidaabiyada geystay adigii doktor ahaa ee dimidaabiyada geystay baan dowr ogolay war adigii awrka liqay lagu isu kaasoo muuqdeen in cabshakuuro ayaa doodayo hadlayo wariyay
waxaad leedahay farmaajo waa khaldiye farmaajo inu sidaa yar ma hay inu Kenya faarahay gal ma hay Kenya uu fadhiyaa oo hore Kenyaata ayuu hoos fadhiyaa farmaajanan isagoo naftu hayso 4,000 laga weeraro ayuu madaxtooyada xiniga ku fadhiyaa oo leeyno wallahi atay qaar ka dambay iga baxayso uu yiri inaanan aqbalay demyaal xiniga saaray aragtay maxaad oran ma ilbaad wax kaga jari ma ku ooyi doonta ninka ragga ah adeer go'aanka tu murki qaraar yahay mur hadaad go'aan qaato way ku tagnataa mur haddu ka qaraar yahay baa waynaad ku tagnataa go'aanka waana mar naba kala balabay wuu diiday dulkan Soomaali baa la biir wallahi magacayga raacmay itasal waysta ragga orday ee ninkan haysta ee madaxweynaha haysta ee raisul wasaaraha haysta raisul wasaaraha wax kale weeriyay may aamin ama ha aamin kursigan kadag weey kursiga raisul wasaaraha banay weey Soomaalidu dhaqan baas bay leedahay oo xun oo saqajaanima oo 4.5 ku yimi oo qabeel ku yimi Hassan Cali Khayre wala madax baa lagu haysan wala dhibaato kale lagu haysan wala gafu gala lagu haysan ilaa hadda miyaa haysan Hassan Cali Khayre anigu waan maaga waan dhaviya laakiin waxa baan u leeyahay soo to raisul waxaan yiqiinsanahay inuu yahay raisul wasaaraha wuxuu ku dhalinaya ku dhalin sidoo kale madaxweynaha waan dhalila laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynaha yi laakiin rag aan intaaba ogolayn oo rag iska dhicin ku jirto ayaa Hassan Cali Khayre haysta oo waxa ku haysta Hassan Cali Khayre kursigan bannay Hassan Cali Khayre hadii aad geerku ku galay oo adiga lagu doortay raisul wasaaraha noqotay niyo maash baash wa 4.5 sida caadada ah labada sano way isbedeli jiray sidii nimanka daarood bay isu bedeli jireen halka aad deganay marna garaysay reer qasux uu qaadan jiray marna reer quruux uu qaadan jiray marna reer meegaaga loo siin jiray ilaa isu bedeli jiray aan isbedelnay labadaadi sano waad dhameysatay waliba sanad balan qaaye waad dhameysatay laba sano aad dhameysatay inta ka badan kaama xishoon karno in Cali Khayre meesha banay weey isaguna xuleeyay dowladnimaanu jirta nidaam baanu sameynayna niic iyo sheeko xun looma baahna intaas ah Hassan Cali Khayre uu haysta farmaajada waxa loogu goodinaya oo walaahi lagu eryanaya nimankaas daljacayl kama aha oo qaranka ma jecla oo dowladdu wax kaba yaqaanin oo maqaamka Muqdisho maanta la raadinayo 8 sanadood Sheikh Sharif Abdullah Yusuf Allahu naxariistay intii ugu kasoo qaad intii Abdullah Yusuf xiligi 8 ta Habashi iyo Ethiopia iyo Nick iyo madfac baab Saudiya iyo halka ayaga Abdulqasim madaxtooyada ba loo diiday inuu galo fooda inuu galay madaxtooyada oo looga dhaartay waa nin fiican waa iskaga tagay wadanka waxa caawiyay Masar iyo meeshii ku noolaa jaamacadaha kaliga jiray uu aan khayr Allah si Abdulqasim al-Hasan Cali Madina xiligi dagaal baab Saudiya ayay diiday Allah uu naxariisto baab ay seystay oo bixligi burburkii jaamacadaha Sheikh Sharif iyo Hassan Sheikh labadooda madaxweynay noqday 8 sano hayay maqaamka Muqdisho ayaa ka hadlay maalin miyaad meel ku maqashay maqaamka Muqdisho laga hadlay maamul goboleedka Baraadir laan hal la sameeyay maalin miyaad maqashay xusuusta maanta gashay maamul goboleedka teda kale caasimada Soomaaliya maamul goboleed ee yiraahdo kaba soo qaad booba loo hindisay waxa markii hore loogu hindisay waa loo sameeyay ma markii Hassan Cali Khayre reesay wasaaraha noqday farmaajada madaxweynaha noqday birihiina la xirxiray meel kastoo irsaaqada ka soo gali jirtayna la albaabay ayaa la yiri Baraadir laan baan u baahanahay Hassan Sheikh madaxweynihii hore Soomaaliya 4 sanadood buu hayay hal maalin maqaamka Muqdisho iyo maamul goboleed baan Muqdisho u sameynayo noloshii qaama hal maanta meel walba xal la tagay maqaamka Muqdisho maamul goboleedka Baraadir laan kuwii hore Hassan Sheikh u sameeyay madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mar soo maray kuwii hore u sameeyay maxaa laga faa'iiday wuxuu yiri aan carab ku jiray ana qaati ya abu wa abu yichay abu inki jira Soomaaliya wuxuu yiri anoo aabahay la yaaban anoo aabahay la yaaban ayaa aabahayna abihi kan aabahay ba khaati la tagna aabahayna abihi suu kan anoo Puntland iyo Soomaaliland khaati ka tagay iyo Jubaland oo yaabana ba waxa yimi Jubaland Galmudugland Koonfur Galbeedland la taa lagu sii badatay maxaa la soo kordhiyay arahay khasaare waxaan leenaa soo kordhiyay hasa farmaajo markay tan u labeysa farmaajo markay waxay tahay waxa soo boor wuxuu baruurta orgiga ka way baruurtu orgiga ka way waxa soo buuqa waxa loo sameeyay farmaajo booskan Hassan Cali Khayre
اللي يصير مدحوينا أنت بدل مدحوينا رئيس الوزراء ومركز قبطان رئيس الوزراء هابحة وتسيد عادة ده مرة برئيس الوزراء هلا بدلاء هذا هو اللوت يا حريه وريا فرماشو هذا هو دمشت سند بدمشت مايا مايا حارد تشيا هذا وسكي هذا يرسك قبوا مايا دولة نمادا ونظام كا وهذيل الشقيين يو إن لسكوت ده بوق النجاة داي آه دواي هن مشروع حبل إيشي هردل خاله وردت كا وده كا وحولي دتك وركه وانين فروسه فريالي سنة كلا نكود عين ومرات لعين حتى لما ركوا ديدا ما يلك قبصي ويلحس على قريان وبدلي ماي محل وايستا محل وايستا حس الشيخ وصومري دولت سوار مست الشيخ شريف وصومري دولت سوار مست رئيس الوزراء دم بلا بدلي كذي ما بربط لنا بلا جدا والله بلا ترى سألت رئيس الوزراء اللي بدلا مثل ربط لنا الله قديا بكرسه عبد القاسم حسوه ويجي من رئيس صولا الله قديا بركت ما من رئيس الوزراء الله قديا واسك عيار تسا صوتي عيار تبني ما كان ديدين انت صار وايستا وسيرة لأن ما كان معارك شكت حوك مرها وسيرة إنه ولدي ما هو البوا اللي جاي لي سألنا لقى إلى عليك رأي شقده إذا لوجين كلام إن ده عذاب عمر يا مارك تمر هنا عبد شق ولي بعمر عبد الرشيد إنه كائل بحسية هنا هنا عبد شقور عمر عبد الرشيد ولي ما راح قيل لي مارتن ولي عمر عبد الرشيد ومد صهرت هاي المي مارتن عمر عبد الرشيد وشرت رأي قبنا يمي مارتن وحشانية وحسي يددكو عن روفة إنها كانت فيانة واتش بحك تبع الله وقعد وحشون وحشونية لكن ميلاها سوحكو وانا قالنا فتش ده ميلاها سوحكو سوالاقية تلفون صدريا إمارات وفوكعية يسوه قيبت كستمكا ومعان تعل عمر عبد الرشيد كستمكو فريا ماشي بغاها مربعين ربوصة تورينا عبد شكور قال ورياء قرحي بربوري بولي ومد واتش ومد وكردونتا ميلارك تنسوه قروا وبرس حافظتكو قبلي عر وكاستي بوسان سيسو ورس حافظت وقاني مارتين عمر عبد الرشيد سيسو قروا تاقل ميال عارتين اسكادا ميال كلا قرنو مقالدو قرد الشي سيسو تاقل ميال عارتين ورس حافظت وقاني كما قبا قردين عيدو ما نسا مجدو فشلو وانا وقنا ايه عبد الرشيد ومصور مرنية هقر هادنا في مصبيحي يا فارح وبعد استيون تانو تقنيو حانو تعدو قاقا انجلوس كوكو هالله يا ميلا جاه الله نمارك براكن وارد عفوا بس أستر بمرية بس أستر بربر بانكوري يعني قولي هن انجلوس هذا ما قلها حبس دائم بيكون حكم لاي انيمس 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 واحد مو ده سكول على إمرأة اللي جت شريدي قارمة توصل توجي والله ما صاحب جست انيمس انيمس عدو ويا عدو بيش وصاحبك انيمس انيمس معناها عدو ويا عدو بيش وصاحبك انجلوس هام على waxaan u tagnay meesha aan farmaajo burburinay buur farmaajo looma dalaha meesha loo digleeyay wuxuu ninkii jiray ninka loo goleeyay ha gudubto sheekadu ha ninka loo goleeyo ha iskaaminays garo waxa loo dalayay oo loo digleeyay loo dablay waa muqdisho muqdisho loo rooriyo horto muqdisho qaraxdo dadka Soomaaliyeed ee dhimanaya ee la qarxinayo ee dadka soo u burburinayo masiibada la sameeyo waxaas dhan waxa la ogolay mashariic nasi farmaajo weena tabaqiyada dheer dhisana inta soo milyan weena loo saxiixda weena liido iyo aagadii jasiira qaadana xeebaha iyo eelboorada weena anaga qandaraasiyada nasiisa hoteelo waaweyn weena dhisana hantida qaranka markay tood weena laalush lagu siisa waxaan rano weena loo sameysa isla wuxuu yirmayay Ethiopia ما نبى مال بيشك كم تسويسا حبشي يكياتي 1963 سيدا حلبان حلباسكرية شجعي أيه رونا 1963 أيه بلن كوجلن دتك الصومالية مركز هورين إيش كعبيا مركز دم الدولة دم هذا بربوريا مركز دم أنا شخصية دوديو دني ما دودا أي دعوة وين جارسيا مركز الدحان كيف يقود ولا اللي هو بلا توفيسه هذه سببها يكينيا نيروبي labadaba magaalo Soomaalidu kama maaranto way joogan ganacsigooda ugu badan baayaal dad fara badan oo Soomaaliya ba ku nool noloshoodu waxay ku xireen Kenya Nairobi meesha liyaado aan Addis Ababa inaga wa fiicna dhaqaale haday noqoto inagoo burbursanaa ka dhaqaale badan haday dadnimo noqoto waa ka dadnimo badanahay aqoon haday noqoto adduunka dadka ugu aqoonta badan maanta Afrika waa Soomaali ee meel walba wasiirka ka ee golaha عالم كده مريكان كيو سنترال مريكان كونسول مريكان كجوجلا وسيرة كندا كا قدوميو جوال كا يورو
وحاسو دوا صوالي دينك كالي برافصورة جامعة دلديقة عالم جامعة لا اقو قارسان مريكا كددك ديقة وادات صوالية انتاس او كون او برافصور بيرولينا او اقوينيها بالوحا مثال بانقسيني برافصورة دا افريقا اقو قطرسان واقوى هرقي سوريه واحمد سعيد سمطر احمد اسماعيل سمطر علي خليف كالي ولالكي كومنان برافصور بيرولينا او اقوينيها ايجي لكن قب كيني بالا تشبي هرقيسة وان نبط فالحمد لله إلهي هو سيادي برعانا وان نبط بوساسية قروا وان نبط لاسعانا وان نبط بيضوين وان نبط مقالوين صوماليوض وان نبطة باتري دارها دار النيروبي لقدس محايا هرقيسة لقد سواي إلين كوكاية ضبوا لنوشين ما الصومالي بان ننو لنوي والطبق خد يسوي يا وحكاية بسلا كيني ما داح سوق ليا مسلا داح سوق ليس إنا قاعد قلنا هوتيل هذا نيا سحده قرب شوك تسحت شو خذوا هو وين باله شيخ مال باله شيخ شبيلي باله هوتيل يقول لي هوتيل هذا أفريقيا ما سحده كياتنا ما سحده هون تسوي شيء عدنا ما سحده حقا يرى تبليغ عربته خليج جاي سحب هذا يهن والاعتسامية والإخواني والسعودية الخليجية الهالكاد مقرن ساي السعودية يصوم عليه قربها كتكتا أي سحده وين هرجس له ولا سوين وما قالوا وين عاصمة لبعض الصومالية نبات مثال حبتي مثال قرح ميال نبات مثال محد بغير دادير النيروب كيلا هرجس له ولا سوين يعني وش حست يعني حست صوماليو نبى والله قف على صاحبنا وقعد شو قدرنا أيام اللي تروح يشكي من دار يراه وعي نيو عربته شيخ بان لا شك يستوي شيخ وين ويا مركب مغربية نيك هذا اللي يلا وحوقي العرب مركب شيخ لا شك يستوي شيخ مغربية وحيني ولاد وين بان دتك الصومالية بيد ودتك أدون كوج حاسس منك حاد عيبه كل شيخه نيك هذا اللي شيء وين اللي يراه وتعودك تا حاد عيبه كل شيخه وحيني شيخي أنا وهذا المغرب غير مغربنا مراكم معنا دتك غير مراكم هذا إذا جانا سحر بيكوس كجسيم بي ما هذا سحر اللي يلا مراكو يا الله بسم الله الرحمن هند يا لوقليس لكن دتك الصومالية بيد إل بهل إلا يراهدو وحسد بعد آخر أسبوع درتين بيو قف كستا الله كيانو صوماليو حنوصان يبيو طو أن دويو قرآن كو دويو إلبا هايسا بيو قفكا داد كن صوماليات باكو بيو وحنو قادة بيو داد كن صوماليات أنو ميشانو اسكا سحرنا بيو إذن كو حاسد باتين بيو إلبا آخر أسبوع درتين بيو اسكو قل قل لو عيسان وارن داد كن صوماليات وحاسد مقالو ينكار نبادة ee barwaaqada ah ee hadan aan idin soo tirinayo ee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ee boosaasi hargeys ugu weyn waa nabad hadii bal iyado koofur dhibaato ka dhacaysa inteeda badan koofur oo dhan ma xmaayo waa nabad laakiin hadii la iyo koofur waxba aba ka jira liyaada ama dagaal iyo waxba ama meesha culculka iyo dhaqaalaha iyo madaxtooyada iyo caasimada tiilay leley eegi dib mare magaalooyinka kale ee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed maxaa loo dhisan waa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ama Mareykanka jooga ama Australia jooga ama Yurub ha joogay guriyaha waxa ka iibsadaan Kenya war bil billahi aleekum bal aqli inuu ha shaqeeyo Soomaaliye Kenya guriyaha ka iibsada Nairobi dulka waa laga kareya bari hadda xabadu dhacdana uu qaranayo ka tagay Masar bay guriyaha ka iibsada Turkiga hadda loo sharaxay nin baan ka xuliyay halkan waa markaski halkani waa masajidki halkani waa neec halkani waa sheekada jilacsan ha guriyaha waa kool Turkigu waxa yeesinay yaani guriya hargeysa laga dhiso ama laascaan laga dhiso ama boosaas laga sameeyo magaalooyinka Soomaaliya laga dhiso ayaa ka qurux badan oo ka amni badan oo ka nabad badan oo caruurta xitaa ugu fiican marka aad cunugaaga guulkaaga hargeysay hargeysa marka reerkaaga geysid de wiilkaaga haduu imaha yar duu taqamo ama gaari damco inuu dabada qabsado odayga meesha maraya wuxuu doonaa haa ayaa dhigdeenii sababtu ah Soomaaliya marka aan joognay awlaada waalid ku inta tarbiyada waxa ka badan inta dadku tarbiyado ama darasku tarbiyado marka aad aragtid islaandariskiina adoo gaari fudada haysto gaari ku dhigin ama beel kubad ku ciyaaray islaandariskiina hadaad aragtid ama oday adeerka oo kala oo abaha is shaqaan u daris waad ka dhumanaysaa darbiyada ku noqos laana haddii sanu ku arko haasidnimada marka dadka Soomaaliyeed waxa haas keen iyo guriyaha ay ka dhisaan ay masar ka dhisaan ay Nairobi ka dhisaan waa halka shii khaas sheego waxa haasid Soomaalidu haasidnimada ugu yeenis yaani wuxuu ficilayaa
maxaa ka galay waa reer qasax magaalo reer qasax wuxuu aaminsan yahay haduu hargeysa ka dhisto in la dhacayo eeg kan hargeysa jooga ee u dhashay baan ka dhisanay kan boosaaso u dhashay baan ka dhisanay nairobi guryaha ka dhisanay caruurtoodana kuu kaayo u geynay dumarkoodiyo ooryahoodana ku aaminayo kuu kaayo iyo kenyata ahu xaasid xaasidkana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmo waxaan idin furayaa khadka insha allah biidnillahi kariim halo asalaamu calaykum halo waalaykum asalaam barnaamijka iftiimidda xaqiiqooyinka magacaagii halkaa ka soo hadlaysid cabdullaahi soo dhow sideebaad maxay kula muuqataa weerarkan xabashi iyo kenyaatigu inagu soo qaadeen oo dalkeenna iyo cirdigeen iyo sharafteenna weerarka ay ku hayaan iyo habacsanaanta maanta ummadda soomaaliyeed ka muuqata iyo dowladdeen iyo madaxdeen inaynu uga haysano aad baan ku salaamaa adiga iyo dhammaan inta lifeka kaa fiirsanaysaa dhammaan shacabka soomaaliyeed arrimahan maalmahan dambe soo iftiimay isu kankaashadeen wadamada dariskana ah ee ethoobiya iyo waddan kale dhaho kenya wax maaragtay nagu cusub maaha waa wax soo jireena weligeed bay soo jirtay oo awal horeba qaab kale ay noola dagaalami jireen maantana waxaad moodaa inay qaab kale naga soo galeen oo iskaashi kale iyo weeraro kale inagu hayaan marka dee mar haddii soo jireen ahayd inaguna weligeen fati waan ka feejignayn dee middan anigu waxaan rajaynayaa maaragtay shacabka soomaaliya intay soo jeedaan inaan lagu soo xadgudbi karin dalkooda oo cid ku dhici karta aysan jirin ay qaadato sidii madaxweynu maalinlowto sheegay keliya waxaa la isticmaalayo ah dad maaragtay la isticmaalayo dad yani caadiqaatayaala sidii nimankii maalmihii dhowto ku shirshiraya nairobi ninka faisal cali waraabe la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo cabdiraxmaan cabdishukuur iyo group noocaasa oo yidhi iyaguna maalin dhowto uu dhaheen yani cadowgeyga cadowgiisa waa cadowgeyga muxuu dhahay cadowgeyga cadowgiisa waa saaxiibka waa saaxiibka marka dadka maaragtay laisu soo adeegsanayana in maaragtay laga hortago dee shacabka soomaaliya intay nool yihiin anigu ma aaminsani oo dad fara badan adigoo miidhanaya dad miidhana dee innagoo miidhanaya way ku wada jiraan oo inu soo jeedna inaan dalkina la qaadanayana ma umalaynaya anigu aad iyo aad baad umahadsan tahay fikirkaaga sida wanaagsan aad noola wadaagtay waana sidaa sheegtay dalkan iyo dadkan cidina ma haweysan karto cidina kuma soo dhici karto loona seexan maayo insha allahu biidnillahi kariim waa mahadsanta saax soo dhow adigaa mudan saax marka aad hal leedahay ood qab leedahay cid kugu soo dhici kartaa ay ma jirto eegey walaa xabashi walaa kenyaat halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waa ku salaamay waa kaa qaaday magacaagii halkaa ka soo hadlaysid waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka magacaagii halkaa ka soo hadlaysid libaax magacaygi waxa weeyaan abdalla wadan ka soo hadlaya waa wadanka norway soo dhowow abdalla sidee baad u aragtaa weerarkan cad ee qaawan ee lanagu soo qaaday ee cadowga ummadda soomaaliya soo jireen horta waxaan ethoobiya iyo kenya waxaan ugu is dhihi karaa maxaa keenay in magaranaysaay xilligan in waddanka soomaaliya xataa ma ahan kenya iyo ethoobiya waxaa jira xataa wadamo fara badan oo ma aragtay damacsan in ay soomaaliya kala qaybsadaan because of soomaaliya waxay haysataa bad ilaahay maaratay yani ku minaysta iyo kheyraad maaratay yani fara badan marka first waxa weye marka koowaad waxa keena waxay tahay innagi oo kala qaybsan oo laalaal iyo loolow balaaya u kala baxnay da problemka ugu weyn ee maanta soomaaliya haysato waa taas first waxa weye marka koowaad waa inaan fahanna caqabada haddii aan isku duubannahay waxa weeyaan wax halaabaya ma laha waxa weeyaan teeda kaleeto oon ka hadlaya somaliland somaliland maanta waxa weeyaan way baxday yacni kenyay tagtay way ku faraxsan tahay ogow biritol haddii ay soomaaliya ay heshiiyaan waxaa lahayaa yani god waxba lahayaa marka waxa weeyaan soomaaliyay inaad waxa weyaan xaqiiqda inaad fahantaan oo waxaan maamul goboleed iyo laalaan iska dhaaftaan in aad dowlad quwad leh aad samaysataan khayraadka halkaa ku jiro yaa dhammaan soomaaliya iska dhaaf xataa africa oo dhan xata yacni ku filan taas waa taas midda kaleeto waxa weeyaan qolyaha xataa mucaaradka ah
qolyaha mucaaradka anigu hadda ka hor baan ka hadlay meeshan, waxaan dhahay nin walbaba qabiil walbaba haddii ninkiisi tu soo qabsado tiirdaa ku xirto, hadda ka hor baan sheegay. Marka waxa weeyaan haddii qolyaha kasoo jeeda Jubbaland ay kuwooda ma aragtay ay soo qabsadaan, kuwa Puntland yacni sidoo kale, kuwa Galmudug sidoo kaleeto, waxa weeyaan kuwa Somaliland sidoo kaleeto, waxa weeyaan waxa laabayaan maaha. Waxaan maanta Soomaaliya rugrugay waa dad u shaqaystaya, waa dad maaragtay calooshooda u shaqaystayaala bisa. Marka waxaa leedahay, marka waxaa leedahay dadka iyagaana meelaha looga soo wajeesto difaaca dalka iyo dadkana ha laga qayb qaato, hala la isku duubnaan madaxweynaha iyo dowladda hala taagan. Haay, waxaan ku darsanayaa oo kaleeto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya. Dad Soomaaliyeed waxaan arkay in badan leh madaxweynaha Soomaaliya miyuu soo istaago maaragtay waxaan jiray iyo problemkan. Waxa horta waxaan waxa weeyaan madaxweyne, madaxweynena ma ahan in magaranaysa wax yaroo dhacay in intuu soo istaago oo markaas yacni ka hadlo. Why? Because waxaan yacni waxa weeyaan waa siyaasad inuu madaxweynaha intuu soo istaago dhacdo uu dhaho maarta Ethiopian maarta waxaas yacni ku sameyna ama Kenya maarta waxa weeyaan aan wax maarta haa. Marka waxa weeyaan waxaan madaxweynaha waa ogyahay, ra-iisul wasaarahna waa ogya, laakiin waxa weeyaan dadkan Soomaaliyeed ay dhahayo ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo inay maaragtay yacni soo istaagaan weeyaan oy hadlaan, taas ma ahan waxa magaranaysay wax soconay maaha. Tan kaleeto waxaan ka hadlayada xaggana u leexanaya carabaha u leexanaya carabta watiilka qiyaamunu daawiluha carabay shalay annaga caawinayn, laakiin waqtiga maanta hadduu na gabay oo Soomaali maanta halkaas uu dhigay one day of the day maalin maalmaha ka mid a ayay Soomaali soo istaagi doontaa, taasan uba sax. Waxa weeyaan maanta fiiri Imaaraad iyo Sacuudiga way fahmi waayeen hataa xaqa hataa qofka hataa muslimka xaqiisa hataa waa Falastiin, waxa weeyaan waa Soomaaliya, waxa weeyaan ii sheeg waa Syria. Maanta miirka garanaysa ii sheeg ninkan la yidhaahdo heesto yaani Turkey Recep Tayyip Erdogan waa waxa weeyaan miirka muslimiinta, waa ninka keliya ee u doodo muslimiinta. Marka waxaa la rabay carab inay maaragtay iyagu intay yacni had isku noqdaan ay markaas fahmaan xaqiiqda ogli dadkan muslimiinta ay dhibaataysan inay taageeraan. Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliyeey gacmaha la waxa weeyaan anigu goboleedkayga waxa weeyaan waa ka saari karaa khadka adiga kaada ma ka saari kartaa dasbosmo taasaa marka yaa su-aala maan muhiimadda ugu weyn waa tahay in nin walba maamul goboleedkiisa iyo tuuggiisa gacanta ummadda Soomaaliyeed ka qabto. War aniga tuuggii aniga hadda kula hadlaya mid aan ilmo adeerna ku jiro, tuuggeyga waa soo qabsanaya, tuuggeyga waa soo qabsanaya, adiga tuuggaada leh ma soo qabsan kartaa dasbosmo yacni su-aashu waaba intaas bisa. Marka haddii aniga keyga aan qabsado adigana aad kaaga qabsato dowladdaasna aan taageerno wax halaabi malaha. Hadda weliba siiba weliba dadka hadda maarta aniga maadaama aan kasoo jeedo yani Soomaali galbeed anagu xaggaana inta badan waxaan taageernaa calankaas buluuga ah laanlan iyo Somaliland fakashi waxaan isku noqdo xishooda middaa kaleeto dadka maaragtay yani commentiyaasha xun ee maaragtay yani soo qoriyo ogow wax walbo aad qorto ama wax walbo aad ku hadasho halkaas maaragtay yani kugu diriya mida kaetana dhammaan muslimiinta dhammaan dadka Soomaaliyeed waxa la yani ka faa'iidaysta waabeynta maca kuu soo istaaga salaatu maaragtay yani tahajudka waan idin salaamaya dhamaan. Waxay ka siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxay ka siman yihiin in dalkooda iyo dadkooda le aan marnaba la ballayn ninkii caada qaata ah ee daalin ah ee dalkiisa iyo dadkiisa isagu gubaya waa hawl isaga u taala. Eegay, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ku salaam. Waa kaa qaaday magacaagi halka ka soo hadlaysid? Waxaa la yidhaahdaa iyo saaxiib soo hadlay dadka Sweden. Aad baan ku salaam. Guddoon sare soo dhow saaxiib barnaamij wuxuu daarayaa caawa ee weerarkan qaawan ee dalka Soomaaliya lagu soo qaaday iyo madaxdii qaranka ummaddii Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed aan lihiin qaar caada qaataa oo daalimiina ay lugaha haystaan. Barnaamijka caawintaas uu daaran yahay sidaad u aragta horta bal weerarkan qaawan ee
dalkeena iyo dadkeena lagu soo qaaday adigoo soo koobaya iyo dee ficilada xunxun ee dadka mucaaradka sheeganaya waxa weeye madaxdii soomaaliyeed ka shaqayn laaday ummadda soomaalida qabyaad kale ahayd. Walaal horta aad iyo aad ulmahadsan tahay. Walaal horta mid baa jirta, horta arrin muhiima weyn inaan ogaano. Horta waxaa shidaalka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed baa horta lagu haystaa. Shidaalkana waxa weeye waa tharawaadka amase dhaqaalaha. Walaal waxaan ku yiri shidaalkabaa lagu haystaa ummadda soomaaliyeed, shidaalka baddeeda laga helay iyo berigeedaba. Oo runtii ay Kenya ka xun tahay sida aawadeeda waxay u sheeganaysaa biyo aysan lahayn. Marka markii ay Kenya ay ku fashilantay ay awood u heli weyday inay macnaha si xeer ah ay uga macnaha gartii loo dhigayay dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed biyihiisii ay biyihii dawliga ahaa almiyaha dawliya ee ay lahaayeen dowladda Soomaaliyeed intii processkaasi uu socday oo laga waday markaa maxkamaddan caalamiga ee weyn ay waday ICJ-gu baa ay ka ay sugu waayeen Kenya. Ay waxay ogaadeen in hawsha iyada Soomaaliya loo xukumayo. Marka hawl degdeg ah bay bilaabeen. Marka waxay bilaabeen inay caadaqaatayaal iyo dad macnaha agents ama cumalaa wax lagu tilmaamo dad macnaha dad rakhiis ah inay isticmaalaan. Badiyowgaas la isticmaalaya oo qaranka Soomaaliyeed macnaha midi noqotay dhabarka lagaga muday. Hase ahaatee waxa weeye iyaga uu baa is-eebeynaya ay sababtu tahay waa dad lagu shaqaysanayo oo waqti xaadirkan ay Kenya ku shaqaysanayso waqti ku meel gaara unay kaga bixi doono. Dadkani waa dad yacnaha waxa la yidhaahdo jiheeye. Marka doonta la wadayo jiheeyaa lagu wadaa. Marka dadkani waa jiheeyihii baa ka lunsan. Kenya maanta ay u carareen markii Ethiopia u carari jireen Ethiopiadii lasoo xid hadda Kenya loo cararayo dee Kenyadaas hadda la macnaha la bidaya inay moogtahay wax ku kordhiso. Hase ahaatee anigu xaraamisanaya in dowladda federaalku hadda hawshan ay ku dhaqaaqday ee ka ahayd inaysan haba yaraatee shirar lagu qaban karin amaysan dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka shaqeeya inaysan tegin shirarka Kenya lagu qabto. Hawsha iyada waa hawl aad iyo aad u fiican. Waa message diblomaasiyadeed oo si xikmadaysan oo qaab fiican oo diblomaasiyada loogula dhaqmayo qaabkani Kenya hadda ku dhaqmayso. Kenya waxay isku dayaysaa marka inay xayiraad ku soo rogto socdaalka badeecooyinka iyo basharada, socdaalka dadka. Kenya iyada dhaqaalaha iyagii annaga maxay toolay oo ku jira. Hase ahaatee dowladda Soomaaliyeed waa ognahay investors-ka Soomaaliyeed awood maanta ay dhaqaalaha Kenya kula soo baxaan oo ay Soomaaliya geliyaan. Ganacsadaha way ku adag tahay inuu hawsha iyada sameeyo. Hase ahaatee dowladda Soomaaliyeed oo darar gelinaynin ama dhib u geysanaynin macnaha dadka ku nool ama xiriyaha ku jira ama dadyowga kale ka ganacsanaya ama iyadoo ay dhib gaarsiinaynin bay qaab kale ula macaamishay dowladda Kenya. Hawshan iyada ay kala dagaalantana waxay ahayd qaabka ku saabsanaa maxay toolay haddii bahay leeyahay shirarka laga qaybgelayo. Hawsha iyada ah waa hawl ay malaayiin ku qaadanaysa Kenya xarumaha kala duwan seminaarada kala duwan ee lagu qaadan jiray Kenya ama ha noqoto hay-adahan NGOs-ka ah ama ha noqdo kuwa kale ee dawliga ah ee meesha lagu qaban jiray. Marka hawsha iyada iyo tacaamulka diblomaasiga ee qaabka ah waa qaab iyada oo qurux badan. Waa qaab ka turjumaya ka nixidda dowladdu ay ka naxayso shacabka ku nool gudaha jooga ama kuwa ku barakacay ku xiriya qaxootiga jooga ama kuwa kale magaalada yacni Kenya degan gudaheeda iyo kuwii kale iyo dadka kale ee xitaa deegaanka dadka NFD waa dad Soomaaliyeed oo maanta ka faa'iidaya Soomaalida kale timi dhaqaalahooda iyo businesskooda gashaday wadada iyaguna ka faa'iidaya. Marka iyada oo dowladdu halkaa ka eegayso qaab iyada aan dhaqaalaha kulama dagaalamin, qaab noocaas kuma dagaalamin, laakiin qaab diblomaasiya halka ay Kenyatigu aan maqlayo hadda inay macnaha ay wadwadaan hawl ah inay bocshirada hadda socota inay joojiyaan xitaa dhaqaalihii qaadka dowladda federaalku ma gelin oo ay sababta tahay dad waxay keeni kartaa hawlo badan oo dib og tahay. Laakiin waxaa dhici karta in hawsha iyada ay sii badato ama baaxadeedu ay yeelato waqtiyada dambe aynu kulli waa la arki karaa. Muhiimaddu waxay tahay Kenya kaarar badan bay isticmaalaysaa, Jubbaland bay hadda qalqal gelinaysaa,
qoladan wareertay macnaha booni goosadka ay ordaysan waa u yeedheen group kale oo iyaguna iska wareeray oo meelaha loogu yeedhay way jiraan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay daba qoodhigan Kenya ay maanta rabaayada u noqday ee daba ordaya Kenya oo qarankii iyo biyihii iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed ee geli lahaa la dagaalamay maanta waxa la diidaya waxa weeye. Kenya maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa shidaalkii ummadda Soomaaliyeed u lahaa ee ay ummadda Soomaaliyeed raaskaambooni ilaa iyo loo yaacdo dadka intaa u dhexeeya qaranka Soomaaliyeed ee khariidadiisu sabanka ay tahay ummadda ku nool ee shacabka ku nool ummadda ku noolba mar kastaba shidaalkaasi uu soo gaari lahaa dhaqaalahaasay ku dagaalamaysaa Kenya. Waxay rabtaa in dhowr blog ay qaadato, taana waa loo diiday, ma soconayso, wax soconaya maaha. Marka Kenya way rafanaysaa, waxa weeye waa neef la bireeyey oo rafanaya oo waxa weeye dadka haraantiya, marka haraantidaasi waxba na yeeli mayso, waxa weeye qaranka Soomaaliyeed yeelaysaa ma jirto. Absolut, horu waa maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay. Wallaahi hadal hadduu xikmad lahaa iyo hadduu tusaale lahaa waad soo koobtay. Si wanaagsan baa shacabka Soomaaliyeedna kuu dhegeysanaya, kuu maqlayaan, kuuna maqli doonaan. Wallaahi waa aad iyo aad waa maasan tahay. intaanabwaansoo waxaan ku soo gabagabaynayaa gaba yaroo carbeed baan rabay halkaa inaan uga baxo oo aan tiriyey sida oo Soomaaliya aan ugu talagalay. Marka insha allah tesan hadiyada kaaga dhigaya bu okay fasax sida waxa weeye Soomaalu laa ilaa mata tilka alaxaasiisu tulaaxiquna wa ilaa mata tadallu dikra qabaa'ilina fiina amran yacniina arduna ajmalu buqcatin fi lard low lam yakun fiina ma fiina asduluna taxatam warayatuna zarqaau takhalafat ونحن اليوم نعيش على ماضي أسامينا هبي يا رياح وخذي بيدي إنني والجمع نصايع يدينا وقد ما صدت هاي الصوبالي ما أجل ما شاء الله هادي هاد ما هادي هاد ما صدت هاي قبل قالوا وكاي قدوني وحكمة خلق كذا وطوى ما صدت هاي سودو لي بحد السلام عليكم أبوي نغط عشقا إن عند بقر قرتي لرم بام دررم تبادي لفك داو il alaali intii daba qoodhiya dhaaw taalimka dhaaw tuugada dhaaw dalgad dadgad badgad dhaaw. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Magacaagi halka ka soo hadlaysa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaada saaxib barnaamij waxaan guda jiraa iftiiminta xaqiiqooyinka. Magacaagi halka ka soo hadlaysa? soo dhowow caawa barnaamij wuxuu daaran yahay dowladahan weerarka lagu soo qaaday qaawan iyo mayal adeega dowladeena iyo dadkan daalimiinta ah ee dowladdii lugaha haysta ayaa barnaamijku daaran yahay, maadaama aad nin dhalinyaro tahay dalkaaga iyo dadkaagana weerar lagu leeyahay. Maxaa kula gudboon, maxaase ku dardaarmi lahayd muddo kooban laba daqiiqo haysta? Haye sida horta waxaa horta aad baan ku salaamayaa adiga iyo inta ku daawanaysa iyo soomaalida meel bay joogo waa salaamaya. Niyo midda kaleeta waxa weeye waxsan si badan marka sii hadlayo, waxaan leeyahay dadka soomaalida waxaa ku boorinayaa, waxaan leeyahay markii shisheeye meesha imaado oo waddankaaga lagu soo duulo waxaa wanaagsan in meel looga soo wada jeedo oo maaragtay farmaajo iyo hebel iyo kheyre iyo waxaan la iska daayo oo maaragtay waddanka markii loo soo dhaco waxaa loo baahan yahay in la difaaco. Ma garad si wanaagsan marka waxaan leeyahay dadku soomaaliyeed waddankiina difaacda waddankiina markii aad xasilisaan oo cadowga iska bixisaan markaas usoo jeesta wixii maxay ahayd ee adinku aad iscaayirsanaysaan markaas adinku waa sunig soomaali nin kale soomaali ku dhigi karaa, laakiin sheekada hadday shisheeye tagto inaa marka nin kaloo shisheeye inaa la soo safato wax qurux badan maa. Ma garad aad iyo aad baa umahadsantahay. Waana kaa gudoon shacabka Soomaaliyeed oo maqlaya soo dhawow sax amaasan tabra aad iyo aad buu maasan yahay mujaahidka Soomaaliyeed ee ku dardaarmay dalkiisa iyo dadkiisa inuu ku dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed. Cid allaale iyo ciddii dowladda Soomaaliya mucaaradka maalinba meel bay bahashu joogtaa, dowladda Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay waa meeshii garabka la saari lahaa, waa meeshii dowladda la garab istaagi lahaa, waa meeshii madaxweynaha la dhiirigelin lahaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilligii xiniyaha la qaban lahaa lama joogo, xilligaana waa lasoo dhaaf. Dhegeysta oo dhegeyluha maqla. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم. يا هلو ايه عمر يا خطك حق واي هلو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ماجع عاجي هلقا كسو هل ليشي واحمد وكعلى سوال لي يتوحى برامسكو حدارة يا عاو ويرك انقاوري حبشي دا يا كينياتو وصو قادين يا عادة قاطياش الدبرديل في كاية الدولة دي دبر كهيستا مركا محي محاد كورا الله يدار انتا لبدك قال هيستا شعبك السواريات سمحان دو دايسا فكر كان أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول وأنا أن أنا أقول لك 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 مربشار بلوسو قلني مرشاد مامون قبلت مر معارض بانا هي مر قبيالت مر بوح بي استعماليين سوى ناكسن مركا الرنتا سيدة دقالة دي سعودي سبيل لاتنكي سلام بكمي تهي إما كانوا حل قي مارك يقول حمايان يقول سنة حمايان ويسيق القلان ايان وقلال الدالمين تا وقلال الدالمين تا كو خارج كعادو قدها يعادو قد بدبا واقف لا عدو قدها دون الجرن عدو قد بدو حوكا مقالين كقدها حولي مركا مركي أمد الصوماليات أي دولة ديالتي أي شعب كرالي كيهين والله الرياقي اللي بردو ويجي والدداشي مركي الأركي أي اللي يدو والله تعب كي نو خساريه حانتي الله يو والسكو يا عي عي مركا نعك الأورو نوي مركا مالو والبا وادي الأركي دي سيدي دولة دوب بالله ودسانتي مالو بشر قول بالكينا إلهي بفشلية هذا هو مر غير ما يونين دول مالك اللي قصد بالله بي البدا شر قول كي دولة دولة إمارة نيكي مجاهد تي صح البدا موشي ندي هذا نكتن بي تي هذا البرلمان كمر كي لسواف تري هذا مامل قولة ديا بالله بي أو أنا ريقة سحبان حدقة وجرنا يريق ورعب هالك كبودي يا حباب بالله بي تينا والا غير قوليستي أو تعليمين تي قوة وينة دولة ماشا لغا ساري أو سير الساكين يد مارت تقيسي باني هو وينة ماشا واقوة كباحي ماركا أبو دمام حاد كلا تدار مسا شعب الصوالي ماركا إمكا والا دان أدى بلع دا إيه مارت هورا الكنياتو هاس فرد دا والا دان بلع دا إيه هاد هورا الكنياتو هاس فرد دا سوى رأيسا dawku qayilan ma shoo shishada iyo maartay ku duuto bashada qaanuna waxa la waxay Soomaaliya deeli kalaana ma jirto waxa la leeyahay waxa ku astari kala ma jira caada qaatanimay meesha la fadhiyaan dadka u dirbaantumaya maxaad oran lahayd dadka kuwa u dirbaantumaya maxaad ku wadaa shukraad adiga xafahay hadda maartay waa gudwada qarshushka waa aqal waa kamishii tigay oo waxa ku dhalkaas yahay tuulana gacanta kuma hayo waxa la wuxuu hayaana ma jirto kalkacyo marti ku yahay hal gobol u haysa ma jirto اوكي مركا ودبي بحال كود دار مسا شعب الصومالي الصومالي شعب الصومالي دو حنا ياهي وحا لو سعد ريح بالماها قبل قار ماها مقاله قار ماها وحا لو سعد وا شرفتي يا كرامتي امه الصوماليات بريطان كودي ان ماب كادون كلا تدرو اد يا اد بو ما سنتاي سو دوو او هاد كل لوطان ايدينكو بلا دل اه صح وان دل لهين العالم كمرتكو اهاتان
dalkiin hashiinina laydinku hormaalo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Leeg xiyaan qabanaya soo dhawaysa. Waxaan leenahay waxa ku dhibu tuugtan aan isku eegina qaqabta oo cadawga gudaha iyo dibaddaba oo dawlad taa waxa lagu la dagaalami karaana waxa weeyaan dawladda imika jirta oo maaratay la garab istaago oo la taageero oo dhaqaale lagu taageero oo fikir lagu taageero oo cilid lagu taageero oo ciidanka la iswada qoro. Aad iyo aad baa umahadsan tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ku baqraya fikirkaaga sinimka arka ama hadcelinayna. Next live soo dhawow sax. Ummadda Soomaaliyeed way ka siman tahay wadajirka walaalnimada dowlad jacaylka qaran jacaylka laakiin caada qaate down. Nin isbaaro iyo xoog xoog iyo daalinimo doonaya down. Nin ummadda Soomaaliyeed burburinaya down. Uma baahni ummadda Soomaaliyeed way ka daashay waa la soo dhaafay xilligeedii xilligaas uu gudbay. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid waa barnaamijka iftiimada xaqiiqooyin. Magacayga maxamuud weyn shaaq waxaan ka soo hadlayaa Balxaaw. Xaa ka soo hadlaysaa? Balxaaw, Balxaaw. Balxaaw. anigoo balad xaawa jooga esti bintu cumar gaalba soo xusustay soo dhowo saaxib sidee baad u aragtaa ee qaawanaantan ee weerarkan qaawanaanta dimuqraasiya ee geedka gobashada lahayn iyo dowladda soomaaliya maanta lagu hadlaysto adoo inoo soo koobaya fikirkaaga inoo soo gudbi. Aad baan ugu xumahay saaxib, waan kasii horjeedaa, waan micnaha taageersanahay fikirkaaga, aad baan u taageersanahay, waan kusoo dhaweynaa. Okay, nimanka daalimiinta ee dowladda lagu haystaa ee shacabka Soomaaliyeed kala dilay iyagana maxaad leedahay? Ma buur baad ku tufaysaa? Ku tuf bal iyagana ku soco. Kuwa iyagana dee waa dad qaldan waaye, cid qaldan cid raacaysa malahan, waan ka hor imaadsanaa iyagana. Aad iyo aad baa umaadsan tahay. Libaax Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka soo hadlaya, guul iyo gobonimo ku rajaynaa fikirkaaga saliimka ahna dad Soomaaliyeed oo dhan way maqlayaan, wayna dhegeysanayaan, wayna dhegeysan doonaan. Soo dhawow Libaax. Next live. ummadda Soomaaliyeed wiil iyo gabadh iyo oday iyo islaan iyo mid yar iyo mid weyn waxay ka siman yihiin qaranimo. Guul iyo gabadhnimo aad rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasoo joogtaan. Tani intaynu dib u kulmi doono walaalkii Cabdi Boodheri iyo barnaamijka iftiimada xaqiiqooyinka iyo bishii Ramadaan 10-kii dambe lagu jiro caawa arrinta iyada ah ee Bujuu Bajaara waan ka dhacay, waan ka gaabsaday calashaan bisha Ramadaan fadligeeda. Bisha Ramadaan wax yar ma aha, waa bil karaamaysa oo bil Ilaahay leeyahay, looma baahno marka waxyaala rag iska dhicinaya inay ku gasho. Marka bisha Ramadaan dembigeeda anagu ma dambaabi karo, dunuub aanu bisha Ramadaan galayna ma qaadi karo. Dadka Soomaaliyeedna ma rabno inaanu dambaajino, laakiin Bujuu Bajaara oo hadda bisha Ramadaan ka xishoon weyday, anugu bisha Ramadaan waan ka xishoonayaa, fahmisa? Laakiin war Rabbul Cizaan ku dhaartay dharkuu kugu olay, insha Allahu biidnillaahi kariim. خير يا بركة هندي رجيني يا دمان شعب الصومالية وحي أنا صيبي فالحمد لله إلهي بقى مهدس كان وحي أنا خلطين ونفط دي الشيطان تاني انت ندوب كل دور حدي كنت يا ورسني نبات دينو هدي هتكوي دام فيسبوك بختنا كل يا حي كريب كنا وحد كيري دون تانو دي سولي بيا بيج كيكا چنال كا ديجل كا يوتيوب كل يا عد فتاح بوردر كو غرطاي فضلا سبسكرايب سار شير غري قاسي شعب الصومالية لايك تيو كومنتا كي لاون سي شير غري وعد فتاح بوردري ورسني زندباتينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.